israa-iil saddex aag oo kala duwan ayay xoogga saartay marka laga hadlayo dagaalka ka soconaya magaalada khaza aagagaasi waxay ka damacsan tahay dhowr qorshe oo kala duwan mid kastaana ahmiyaddiisa gaar ahaaneed ayuu ku fadhiyaa marka laga hadlayo marinka nazaarim oo ka mid a marinada ugu istaraatiijisanee israa'iil ay bartilmaameysatay waxay ka damacsan tahay qorshe gaar u ah oo ay doonayso inay kula socto dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dadka ka imaanaya waqooyiga iyo koonfurta major genaral fysal duweyri ayaa laga wareystay waa maxay ujeedadai israaiil ay ka leedahay saddexda aag ee a gacanta ay ku dhigtay waana maxay dhibaatada ugu weyn ee nezaarim uu ku hayo ciidamada israaiil marka laga hadlayo furumaha dagaalka way kala duwan yihiin ujeedooyinka israaiil ay ka leedahay dagaalka iyo aagagii ay qabsatay hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in israal a bilowday inay isku ballaariso furmihii a markii hore gacanta a ku dhigtay tusaale ahaan aaga dhinaca nezarim waxaala sheega in doonso u dart amitiroo dheeraad a iyadoo isbalaarinysa taasoo wadarta guud ka dhigi doonta dheer gaaray mitir ninlamid digto sida aaga viladelfia oo ay isku balaarisay inkabadan aayklomitr tusaale ahaan marinka netzarin bilowgii markii ay qabsanayeen ilaa iy laba kilomitir ayay ku fahiisteen ciidankooda waxaana kadib ay ka dhigeen ilaa iyo afar kiloomitir iyagoo halkaasi ka sameeyey fariisimo kala duwan tan iyo markii xoogooga iska caabinta ee falastiiniyiinta halkaasi laga qabsaday sida uu sheegay marka fic aldaweyry waxaa jira wada hadallo u dhexeeya masar israa'il iyo sidoo kale maraykanka oo ku saabsan aaga viladelfia aagga viladelhia qorsho gaar ahaaneed أيون تنياهو كده مع سنيحي. توصله هان وحوج تاجين يه إلا يوريك لبعض أو ضحذ لضعيه أيضا كان هلكن كبحيان. مركوحل السويدي مربه دعيه إذا ماذا إسرائيل بحياه محايل الله وريك لبعض لو جارسين ياه إذا قنجلنته يجلس كمحاربي إستا. صوبي تو أكهر أنت أنا إن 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 اللي جارين إن وريك عسي وحل الدون ياه إن مصاريدا إن اللي حري iyo sidoo kale kuwo la soconaya guud ahaan dhaqdhaqaaqa dareemayaasha haddii ay dad aagaasi kusoo dhawaadaan arinta ugu weyn ee ay israaiil damacsan tahay waxaa lagu sheegay in dhulka in badan gunta loo qodi doono laguna soo xiri doono qalab dareemayaal ah yacnii hadii xitaa xamaase si godadka ay ka gudbaan oo ay isku dayaan godadkaasi inay kasoo gudbaan qalab dareenka biniaadamka la shaqeynaya oo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socd soo gudbinaya كدي منك كاميروين كعسرج أهل قده وانا يوين رقاقين السوق دبي يعني وحاس أودنا أيام اللي دوني يا إن أجا في الدلفي أما وضدة سلاحدين لوحروا وافر يطون ايه كيلومتره كنا أيام لحد كمصر يا ايه مارن كخزام مركه حد الوحيد يا نحوججو وانت شيء كذا أي صندق إنجلين أو إسرائيل أي صندق هلك وقت بدن سيجدين قرشها للدمع سينهال كاسلة فولين إن جبيها هم إذا ماذا إسرائيل يا أجا في الدلفي israail marka waxay aaminsan tahay in joogitaanka aagga filadelfia ee ciidamada dowladda masar aysan wax qiimo aysan lahayn marka loo ego qorshaha xakamaynta masaarida duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee joogtada ah ee waxbasaasa iyo kuwa reer galbeedka ee halkaasi ku sugana israaiil waxay doonaysaa si guud ahaan inay gacanta ee ku dhigto marinka salaaxudiin loo yaqaano aagga nazaarim oo kale markaad eegto waxaa lagu xirayaa sida la sheegay kaamirooyin iyagana casri ah oo dareenka la shaqaynaya laakiin israaiil ujeedada ugu weyne halkan a ka leedahay waxay tahay inay tiraahdo dadka dib u soo laabanayo ayaan ku kala saaraynaa xogugan waxay yidhaahdeen waa in dadka aanan la kontaroolin oo si toosay ugu laabtaan deegaanadooda laga soo bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta laakiin halka sidai weyn ugu dhimanayaan israa'iiliyiintu waa dhinaca iyo aaga filadelfia marakankana marka waxauu taagan yahay xamaasi isral labada dhinacba sheekada wadahadalada ee maxaabiista ladoonay inlasku haafsado asocondaane ed ugubadan waaa loo jeedina raware netanyahu xogaga muqaawamadana waxayyiaadeen maadaama netanahdarbiyadamadaxa ku garaacayo aagawaxaaoolnaaoo jeedintmadaxenaladaarwaa bariga dhexe usoo diray e, lataliyaa gaarka ee madaxwene j bidn ee arimaha bariga dhexe waxaana lagu waramaya inuu qatar iyo masar iyo mas-uuliyiin kala duwan kala hadlay arimahaasdhaafsiga maxaabiista sheekadan waxay u muuqanaysaa in wati badan la doonay in lagu sii cuno laakiin qorshaha la damacsanyahayugudambayn hakanlaga dhaqangeliyo dhinacakale dowlada jrdan degniin ayay soo saarysa oowaxamuqanaysa in dib loosii bilaabay qorsho kale oo ah in dadkii shacabka ee falatiiniinta la qasbo laguna qasbo ina dhinaca jordan iyo aadaan وانا قرش بلوغي سعودة إلا مصر اما جوردن لو قيبيو دور عرقتيا ايا ميز كلا سوساري قاركود ويشيقين واهيين هادا مركا وزيرك اهرمه ديباد دي, دي دولاد جوردن وحو لي هاي اسكو داي كستا. او لدون ايو ان داد كشعب كيا فلسطينيين تا لوغا بارك عياد كودا وا حقي جنتا اما كودا واقيد داد دقال كلا او كدع قودا هان باريك دحيب وزيرك اهرمه ديباد دي, دي ايمن سفادي ايا سيدان ورباهين waxaana uu yiri israiil qorshahaas ayay markale soo kicinaysaa waxay dooneysaa dadka shacabka ee falastiiniyinta gaar ahaan kuwa kunool dhinaca daanta galbeed in dhinaca jordan loo riixo waana sababta maalmihii ugu dambeyey jenin iyo degano kale oo dhowra oo dnantgabeed ku yaal ay cd r uweerarayen dadajrdn addarculbaws dinaciyo dwlada masar

sidaasay tahay dadkii halkaasi kusugnaa ee la dagaalamayay ciidamada israaiil dagaal adag ayey la galeen inkastoo israail qorshaheedii aysansheegininay kasoo gaartay daantagalbeed gaaahaanjeeniin hadana maanta toban maalin kadib halkaas waxaa isaga baxay camawaakasoo kora guud ahaan qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha alla ls muuqaalka lawadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay xoogaga xoutiyinta ee dalka yemen ayaa hanjabaad adag soo diray hanjabaadaas oo ay sheegeen in laga dareemi doono guud ahaan caalamka cabdimaalik alxuuthi ayaa waxa uu xalay uu shaaciyey in cadowgooda uu la yaabi doono weerar dhanka dhulka ah oo ay qaadi doonaan si lamid a sidii loola yaabay weerarkii dhanka badda waxa uu yidhi kani waa weerar cusub waxaana la adeegsan doonaa tikhnolojiyad aana la malaysanaynin isaga oo la hadlay telefishinka ee xoutiyiinta ee dalka yemen ayaa waxa uu sheegay in marnabo aysan joojin doonin dadaalka ay ku garab istaagayaan dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta laakiin marka dhanka militariga laga hadlay waxaa laisweydiinayaa qorshe aad doonayso inaad fuliso sidee ayaad si hordhac ah warbaahinta ula sii wadaagi doontaa waxay ahayd ugu yaraan marka howlgalkan ay fuliyaan inuu yidraahdo howlgalkaasi wuxuu ahaa mid lala yaabay

cabdimaalik al xuuthi waxaa kaleo uu shaaciyey in ay bartilmaamaysadeen maraakiib ganacsi iyo kuwo dagaal oo maraykanka uu leeyahay waxaana rajaynayaa buu yidhi in dadka shacabka ee falastiiniyiinta ay heli doonaan fursad kale oo ka duwan midda hadda ay ku sugan yihiin xogaga xuutiyiinta dalka yeman ayaa isniintii maqribadii waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaamaysadeen markab ganacsi oo ku sugnaa biyaha badda cas iyagoo gantaallo iyo diyaarada daroonisa adeegsanaya كدي مركي او كحد قد بي سيدا اي شيغين ممنوع تانكي اي ممنوعين ان اي مراكيب اسرائيل كو سعو تاي سو مران بيها بادا عس وعي ارن تان سيدو كلاي كو سو بيغ ميسا اي سريع اي مسوليين كلاو حوتيين تا كاترسان اي شيغين ان اي بارتي دور مركب